جامعه نيو جنريشن فرعي ده مقالده هرقيسة ايا ماانتا كلان وقبطي ارتده وحكا براتا جامعه داسي كلان كاسي ايا ارتده وحا يكدو فاعنا يين بوغاقا يكقران علمي باريسي كلادوون اي سمايين يغو كود باقا ايا علميقا اي كبرتان اي جامعه داسي ارتده دفاعنا يسي بوغاقتان اي كقران علمي باريسي كلادوون اي سمايين ايا هايد ارتده ديارسي شهدده هير كلاباد اما بمسرطا كلان كاسينا وحاكا سو قيب غلي قدوميها قودة جامعادها نيو جنراشن قدوميها كوحيقينكا معالمينتا وحكا لغا جامعادها سياسودو كلا عرده دفاعان اسي بوغاكتا وغورين وحال كاسيكا اللي بروفيسر فلمون وارده دو شاقة شروطها دفاعاشة دا بوغا ياسودو كلا بروفيسر بيلتر ويسوغنا كوالا يا أفكا معالمينتا وحكا لغا جامعادها نيو جنراشن culmination of what you have been doing with your supervisors. You've been working hard. It has not been easy, and today we are going just to see if at all what you wrote is your own work. And therefore, I want to wish you success. What you need is confidence. Be confident. Don't be worried. Yeah. Sometimes if you feel you are so worried, make a deep breath. Yeah. You can do like this. And you just relax and you'll be yourself. Otherwise, you may not understand questions when you are in your own world. So, thank you very much. I would like to say that this team in front of you has done a good job. One day you came here, you entered through the gate, and today we are seeing you prepared to leave through the gate you came through. And that is one thing you need to clap for. Clap for yourselves for having come to today. I would like to thank the president and the management team of the university. One, for supporting us as lecturers to be able to facilitate the learning and instruction and supervising you up to this day. Thank you very much. And I would like to appreciate the lecturers, the professors, who have been coming here every night, every weekend, so that you guys can get your instruction and preparation for this day. Thank you very much, professors. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay Muumin Sheikh Cumar oo ah gudoomiye ku xigeenka jaamacadda New Generation iyo Cabdiwaase Maxamed Yuusuf Allamagan oo ah gudoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation waxaana ardayda ku bogaadiyeen dhabaraaday ay muujiyeen muddada ay ku jireen waxbarashada iyagoo sidoo kale halkaas uga jeediyay dardaaran iyo hoggaan tusaaleyn nolosha waa marxalado binaadankuna marxalado kala duwan buu maraa tanina waa marxalad kale oo aad maanta diyaar u tihiin inaad halkan ku martaan waxbarasho hore oo heerka koowaad waad soo qaadateen iyo waxbarashooyin kala duwan in badan oo idinkayda ka mid ah halkana maanta mar kale waxaad ku mari doontaan heer kale iyo marxalad kale maanta waxaan rajaynayaa marxalad xusuus idin noqoto inay noqoto marxalad waaya aragnimo iyo aqoonad ka faa'iidaan idin noqoto maanta waxaad ku soo gaadheen waa samir iyo dulqaad waxa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo heerarkii kala duwanaa waxbarashada aad isku ladahaydeen inaanay marxaladda aad hadda soo gaadheen aanay soo gaadhin taas waxay tusaa inaad ka samir badnaydeen ka dulqaad badnaydeen ka dadaal badnaydeen anaguna waxaan rajaynaynaa insha allah inaad horow sii socotaan kolley waa tijaabo inaad tijaabisid waxaad soo qortay inuu sax yahay oo academically ula jaanqaadi karo waxyaabaha ay qoraan dadka idinka idinla levelka ahi ama master programka ahi runaantii waxaan u baahannahay inaynu aad u difaacataan si qurux badan oo kalsooni ay ku jirto qofka master levelka ahina wuxuu kaga duwan yahay waxbarashada heerarkii kale hawiyan waa cilmi baarista oo qofku sameeyo waa independence ka qofka laga arko ama runaantii critical analysis ka qofku sameeyo waa inuu ka baxaa tilmaamtii faraha badnayd ee la soo siin jiray waqtiyadii waxbarashada hoose waa inuu noqdaa qof xora oo isagu wax baari kara topic la iman kara wax alifi kara adduunyada wax qortana magaciisa laga arki karo runaantii waxa rajaynayaa in badan oo idinkayda ka mid ah inay wax publish gareyn doonto oo qoraaladooda aan dib u soo xigan doono ama ardayda jaamacadda iyo ardayda kala duwan ay dib u soo xigan doonaan kaliya waxay ku xidhan tahay dadaal iyo tacab inaad samaysid qaabka cilmi baaris loo sameeyo qaabka wax loo qoro waa inta aad idinkuba aad soo dhigateen ama aad soo aragteen oo lagu daray uun dadaal saxa lagu daray
oo lagu daray uun wax kasto aad soo xiganaysid inuu yahay wax saxa oo runahaanti aad xustay halkaad ka keentay iyo citationku halkuu ka imiday iyo xogtaasi maanta waa maalin aad iyo aad u ballaaran muddo waxaad soo wateen ee master programka ee 2 sano ah 2 sano tacafara badan baa inaga galay in badan baad u soo samraysayn intaas aad u soo samraysayn maanta guntiiyo gabagabadii waa maalintii buuggiinnii aad soo qorteen aad difaacanaysay sidana lii sheegay mastartu wuxuu kaga duwan yahay waa inaad qof iskii u taagan oo iskii wax u qori kara oo wax analyze garayn kara oo wax cabiri kara wax qori karo wax sheegi kara inaad waxyaalo fara badan inaad ka faalootid un weeyaan mastartu marka maanta waxaa lagu weydiinayaa qofkani iskii miyuu u taagan yahay buuggan ma isagaa soo qoray mise waa la soo qoray waanu ognahay aad iyo aad baad u dadaasheen taana waa niga mahadcelinaynaa haddii aan ku noqdo halkan ardaydan maanta qalinjabinaysa waxay ka kooban yihiin 7 kulliyadood oo kala ah Master of International Law Master of Global Studies and International Relations Master of International Peace and Conflict Resolution Master of Project Planning and Management Master of Human Resource Management and Leadership iyo Master of Business Administration iyo Master of Health Service Management 7 kulliyadood ayaa maanta buugoodii difaacanaysa run ahaantii maadaama inta badan ay aniga ila soo xiriireen oo gacanta aan ku hayay waxaan dareemayaa inuu culays fara badan inuu jiray oo idinka ina saaran iyo dadaal iyo juhdi fara badan iyo tacab fara badan oo aad gelisayeen sanadkii u dambeeyay oo aan la socday taana waa guul idinku ma taqaanaya jaamacaddaba guul weeyaan maanta haddii aad buuggiina si fiican u difaacataan guul maanta la gaaray weey talabaad ee kale waxa weeyaan marka laga hadlayo defense-ka maxaa lagaaga baahan yahay lambar 1 waxa lagaaga baahan yahay adigoo degan oo qurux badan inaad buuggaaga si uu degan u soo difaacatid waxa lagaaga baahan yahay inaad projector-ka ma taqaana projector-ka iyo laptop-kaaga iyo wixii kale aad ku soo jeedinaysay in wax walba prepare ay ku noqdaan waxa lagaaga baahan yahay inaad saacad iyo 2 saacadood ka hor time-ka adiga ku qoran inaad meesha aad joogtid laga yaabo qofkii ka horeeyay ama dhowrkii qofkii ka horeeyay inayna joogin haddii qofku isagu u musgareeyo kulli waa la garanayaa time-kiisu ma soo noqonayo qofka ku xiga unbaa la galayaa qofkaas unbaa loo sii bilaabayaa qofkii ka horeeyay mar haddii loo bilaabana sorry adigu waxaad uga hadhay sidaas waxa noqonaysa qolooyinka beenaalitiga iyaga la saarayo ee weeka dambe insha Allah laga qaadayo qina ha cabsanina waxa la haba yaraato waxaad ka cabsanaysaa in ay jirin marka sidaas aanu bilaaban doonaa Ilaahay waxa niga rajaynayaa inuu Ilaahay nii fududeeyo Ilaahay waxa nuga rajaynayaa idinkoo faraxsan oo qurux badan inaan arko Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa.